xisbiga mucaaradka wadana ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay munaasabad ballaaran oo ku soo dhaweynayay taageerayaal iyo siyaasiyiin kala duwan oo ka soo jeeda gobolka Maroodi Jeex oo ku soo biiray xisbiga mucaaradka wadani. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka wadani, horkacay musharax madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Xirre iyo mas-uuliyiinta kale ee xisbigaasi iyo taageerayaal kala duwan oo xisbigani ku soo biirayay. Intay munaasabadani socotay waxaa laga jeeday hadallo kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani waxaanay tilmaameen innaga wadani macluumaadkeena isku garaaba sida xaflada soo qabanaya waa la tacaruf iyo wasiin murashax u sheegay inuu teedo qabyaaladaha waa reer bin hashim iyo waa tiim macluumaadka ahayn laakiin xisbiga kale ay la tartamayno ayaa isagu wadaa mid taagan doono wax talaba oo ka yimid qaybinta bulshadeena anigu dadka kaarmeenkii walaa kan jira gobolka tobneed baan ka mid ahay oo aan ka soo jeedo weliba anaga xaggayga isku afurin meelaha uu aada u yar badan farafelintiisba ka mid tahay laakiin bal amarka ilaahay wuxuu marka xoolada uga doono ilaahay dadkeen u gusiya marka wax dayaa qal dayana talaba fiiqa wa cumar maalata bal amarka ilaahay tiiqa wa cumre waxaa jira laba qoray xulidii dhameysaa kanaysee qorayo xutusukada way cabrata qorayo xutusukada waa maqaaxiya waxba toona male dhankoodaygana waxaa halkaas ka hadlay siyaasiyiinta iyo xubnaha kala duwanaa ee la soo dhaweynayay waxaana yidhaahdeen maxleyahay waxaa koo jaaniska ugu faa'iideysanaya gobolka cawkanini ee ku aadan cibaadada waxaan leeyahay wareegi meel wartan ayaa kuwa ku socdo hayaanka soo dabagala gaaskariga hayaanka aan raacno horumarka aan raacno aan raacno halka ummaddu watay waxaa la soo shaqeeyey kuwiye markaa sanadkii aan ka maqnaa haddana waxaan haysan saakiyo anigaa u kulbiyotoaaaudibayso markaa waxaan ka fashaday marabaaaudibaaudibtaaoo ugu dambeyntii waxaa munaasabadani soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ana musharaxa madaxweyne xisbigaasi cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi xirro maanta waxay u baahan tahay badbaado hadda cid laga jaroo laga badbaadinaya ma jirto kolombiya laga badbaadin weliba wuxuu leeyahay
ايه اسمان احمد اسمان ستار تي في هرقيسه.